mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee wadani oo hogaaminayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani iyo welibana sidoo kale musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi ayaa saaka kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay shaacinta xildhibaanada golaha deegaanka iyo welibana sidoo kale wakiilada ee ku soo biraya xisbi mucaaridka wadani. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay taageere aad u tiro badan iyo welibana sidoo kale musharaxiintan is-shaacinayay odayaal waxgarad iyo aqoonyahan. waxaan ugu horeyntii halkaasi ka hadlay odayaasha iyo welibana sidoo kale musharaxiinta is-shaacinaya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani waxayna tilmaameen laakiin miisaankow iyo culayskuga leeyihiin waxaanay dadkaasi doorteen maanta waa hurmadin koowaad. waxa ay doorteen inay iska sharaxaan xisbiga rajada ee wadani inay iska sharaxaan ma noqonayse ninku waa xisbigii wuxuu waa siyaasad nin waliba xusbigii uu garto ee uu jecel yahay iyuu raacayaa xusbiga watani baan maanta annagu jeclaanay oo raacnay. waxaan ku wareejinaynaa saddex xildhibaan oo labana kuwa deegaanka yihiin midna baarlamaanka yahay. waxaan halka ka caddaynaynaa rawseer xamed oo dhan uu wato naga guddooma maanta waxaan wadnaa oo xusbiga wadani aan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan cali mule axmed oo loo yaqaano cali mule mataan. maantana waxaan idinku soo wareejinaynaa labada xildhibaan oo golaha baarlamanka ah iyo golaha deegaanka kale ah oo golaha baarlamanka uu yahay xasan halas golaha deegaankana uu yahay rashiid saleemaan al xuseen. wakiilada muraajiciinta aan doorteyneen doorannayna way madax bannaan yihiin wax ka tabaxiixiyo dambe ma leh sidaasee ammaan iyo ku yimi selem. aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ilaa ahaana qinaayo noqon maayo nin income muxuu ahaaya source of income u galan noqon maayo. anigoo ah mukhtaar xaaji maxamed kana tirsanaa xisbiga wadani muddo badan kana mid ah xubnaha golaha dhexe kana mid ah xubin ka mida golaha fulinta aana xogayaha beeraha ee heer qaran xisbiga wadani waxaan nasiib u helay maanta inaan halkan ka noqdo musharax u tartama xubin golaha wakiilada ah oo gobolka awdal ka taltama. waxaan maanta gaadhay oon goostay waa inaan qaybta kale ee ka qaban karayana aan u gudbo oo ah inaan noqdo musharax golaha baarlamanka. waxaan u ballan qaadayaa hooyada iyo hooyooyin kalo badanba inaan number one-ka ahay xildhibaanada ogol in lala xisaabto. waxaan noqonayaa ninka diida miisaaniyadda gobolka awdal haddii aanu wax horumara ku lahayn oo ku saabsan jidadka caafimaadka iyo horumarka kale gobolka. waxaan anigu isleeyahay waxaad ku soo kordhin kartaa ummadda horumar iyo midnimo ay ku soo kordhin kartaa. in aan u ballan qaadayno inaanan usoo u imanin inaan ka shaqaysanno ee aanu u imanayno inaan u shaqayno dadka. waxaan idin leeyahay ree awdalow muddaad cabateen calaacalayseen cil ku noolaydeen iyaanan codkiinnu cidlaydin kaga dhicin. xisbiga kulmiya maanta shaarkii uu gashanaa muddaxaga kale rogay mar labaad idii soo xidho wuxuu yidhi haddii markii hore halkaa taageeradii nuu badnayd dana xaggalaan uu soo wareejinay shaarkaasina iyo idin qaldinay. waxaan doonaynaa xildhibaanadani maalintaynu doorano inaanay heerkuwaatarka golaha u guurin ay xafiisya ku yeeshaan magaalada Boorama si ay baahidiina halkan ugu matalaan. raggaa quruxda badan leh aad keenteen waxaa la doonaya inaad ku tacabtaan kaarkii dhaqsar u qaadataan kii beddel doonaya qaato oo raggaa soo saartaan. halkan aynu maanta u fadhinaa waxa weeye inaynu la soo baxno xildhibaanadii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee wadani ambaasador maxamed cali oo cabdi wuxuuna tilmaamay xilka loo gudbiyna intii ku guulaysatahay inaad ummadda ugu adeegtaan daacad iyo sinaan dalka horumarkiisana aad ka shaqaysaynaan jeebkiina anaydaan u shaqayno waan aragnaa dhibaatooyinka dalka taagane. ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro wuxuuna yidhi inaan horkiina kaga guddoomo 12 mudane aa usoo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaanka waxaa soo bandhigtay runtii dadkii mateli lahaa gobolka
هذه تاي عاصمة البرلمان هي هذه تاي هي الغرامة وانو بحنا هاي إني إنه سكر بتاعنو وشعيب محمد كان شعيب بجهاز تلفزيون كعالم جيبول شو مجال الدبورة ما هذل أو هذل أو هذل أو كو هذل بشي أوردن تدبر دولار أو كلية هذا با سياد غش بتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا تيو وتلسوم